soo dhawaada warka subaxnimo caalan sida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saarkan beelka furudda ah wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya cumar finish oo kulan isugu yeeray xildhibaanada iyo wasiirada beesha hawiya islamarkaasina sheegay in ay ka tashan doonaan 13 kursi ee magaalada muqdisho ay xaq u leedahay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kulan aan la shaacin isugu yeeray xildhibaano ka tirsan labada gole gaar ahaan kuwa beesha hawiya sida ay ogaatay calansida media cumar finish ayaa xalay kulan casho sharaf ay isugu yeeray xildhibaanada beesha hawiya ku metela labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kaasi oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada muqdisho martiqaadka gudoomiyaha ee kulankaasi ayaa xildhibaanada loogu kala diray fariimo loogu wargelinayo sida ay ogaatay calansida media xildhibaano ka qayb galayay kulankaasi xalay sida aan warbixinta ku helnay kulankaasi ayaa looga tashaday 13 xubnood ee matalaada gobolka banaadir oo horey loogu canaantay inuu cumar finish kaga hadlin shirkii muqdisho ee ka dhacay fila soomaaliya islamarkaasina eedeen xoogan loogu geeyey la dhahayne cumar finish waxa uu matalayaa gobolka banaadir hase ahaatee shirkii muqdisho ma uusan kusoo hadal qaadin wuxuuna ku soo aadayaa kulankaasi xilli cumar finish lagu eedeynayo inuu si weyn uga gaabiyey matalaada gobolka banaadir islamarkaasina uu magac ahaan uga qayb galay shirkii dhuusamareeb 3 midkii muqdisho ee lagu gaaray heshiiska doorashooyinka 2020-2021 oo aan marnaba looga hadlin qoondada gobolka ee uu mas-uulka ka yahay meelmarinta matalaada gobolka banaadir ayaa waxaa weli ka taagan dood xooggan iyada oo aan arrintaasi ay meel adag iska taageen madaxweynaha puntland iyo jubbaland saciid cabdulaahi dani axmed madoobe oo iyagu qayb ka ahaa ololaha lagu rabo in 13 mudane ay ka helaan aqalka sare si kastaba ha ahaatee axmed madoobe iyo saciid dani ayaa markii hore lagu eedeyn jiray in ay si weyn ugu soo horjeeda hase ahaatee markii muqdisho ay yimaadeen shirka uu soo dhammaaday kadibna ay la kulmeen madaxda siyaasiyiinta dhammaan waxa ay sheegeen in gobolka banaadir ay xaq u leedahay inay helaan 13 mudane dhinaca kale waa kuma agaasimaha cusub ee farmaajo u magacaabay warfaafinta madaxtooyada madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa magacaabay afhayeenkiisa cusub ee agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya qoraal ingiriis lagu soo qoray oo lagu baahiyey barta madaxtooyada soomaaliya ee twitterka ayaa lagu shaaciyey magacaabistan iyadoo lagu sheegay in cabdirashiid maxamed xaanshi loo magacaabay agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada isagoo hore u ahaa ku-xigeenka agaasimaha xilka waxaa dhowaan banneeyey cabdinuur maxamed oo noqday agaasima ku-xigeenka madaxtooyada siina wada xilka agaasimaha markii uu xilkaasi banneeyey dr nuur diiriyo fuursade oo xilka uga tagay khilaaf dhex maray madaxweyne farmaajo yaasiga agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaanshi ayaa xilka agaasima ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada julaay 2019 wuxuuna hore uga howlgeli jiray diiwaan filimis oo baraha bulshada ku faafin jiray muuqaalo lagu taageerayo madaxtooyada fila soomaaliya agaasimihii hore waaxda warfaafinta cabdinuur maxamed ayaa u rajeeyey agaasimaha cusub in xilkiisa uu alle u fududeeyo waxaan agaasimaha cusub u rajaynayaa guul iyo inuu mas-uuliyaddiisa u gudto si xilkasnimo leh aniga oo ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday ayuu yidhi cabdinuur maxamed axmed oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada fila soomaaliya dhinaca kale shacabka ceelwaaq oo dhigay dibadbax aad u xooggan islamarkaasina ka cabanaya ciidamada kenya shacabka ku nool degmada ceelwaaq ee gobolka gedo ayaa shalay waxa ay dhigeen bannaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada kenya oo dad la sheegay inay shacab ahaayeen dil iyo dhaawac u geystay duleedka degmadaasi ciidamada kenya ayaa maalin hore tagay guri ku yaala deegaanka iyada oo 25 kilomitr dhinaca waqooyi bari kaga beegan ceelwaaq waxaana la sheegay inay hal qof dileen 3 ruuxna ay halkaasi ka kaxaysteen hase yeeshee mid ka mid ahay 3 qof oo la dilay ay meydkiisa soo dhigeen meel u dhow halkii ay ka kaxaysteen shacabka degmada ceelwaaq ayaa dhigay bannaanbax ay ku dalbanayaan cadaalad loo helo dadkii ay dileen ciidanka kenya iyaga oo dowladda soomaaliya ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha ayaa iyaga oo caraysan ka hadlay bannaanbaxa waxaana ay sheegeen in kenya ay cadow ku tahay dadka soomaaliyeed waxaana dowladda soomaaliya ay ugu baaqeen inay degmada ceelwaaq geyso ciidamo harmacad ahi oo horey ay u geysay degmooyin kale oo gobolka gedo ahay degmada ceelwaaq kama mid ahan degmooyinka gobolka gedo oo dowladda soomaaliya ay geysay ciidamada waxaana gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiista jubbaland si kastaba ha ahaatee shacabkaasi soomaaliyeed ayaa iminka dowladda farmaajo ka codsanaya cadaalad islamarkaasina dadkaasi ay xasuuqeen ciidamada kenya ilaa iyo hadda kama hadlin fila soomaaliya maadaama ciidamada kenya ay dad shacab ahay inay qafaashaan soo dilaan islamarkaasina waddada soo dhigaan
xog xasaasiya muuday oo ka hor yimid heshiiska doorashada iyo olole ka socda magaalada muqdisho islamarkaasina doonayo in berrinta gebi ahaanba aan la saxiixin sharciga doorashada hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxay khilaafkaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli ibraahim muuday ayaa kasoo horjeestay heshiiska laga gaaray doorashada ee la filayo in berri la horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka sida ay sheegeen ilo xog ogaal ahay oo aanu ka helnay xogta ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in muuday uu isku dayay in heshiiska uu ku fashiliyo baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuuna ururinayaa xildhibaano uu rabo inaysan codka ansixinta siinin heshiiska berrinta la horkeeni doono baarlamaanka ma cadda tirada rasmiga ee xildhibaanada ku ra'yiga ah muuday balse waxaa la rumaysan yahay inaysan badnayn guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay ku qancinayaan muuday inuu taageero heshiiska kuwaasi oo weli aan lagu guulaysan muuday ayaa la rumaysan yahay in weli uu ku dheggan yahay qorshaha muddo kordhinta iyada oo sababtuna ay tahay inuu ka cabsi qabo inuu soo laaban waayo haddii doorashada la galo madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen wuxuu damaanad qaaday kursiga guddoomiye mursal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse sidaasi uma samaynin guddoomiye ku-xigeenka koowaad master muuday waana taas waxa ka caraysiiyey muuday ayuu yidhi xildhibaan xog ogaal ahay oo aan xogtaani ka helnay mursal iyo muuday ayaa labadaba laga soo doortaa koonfur galbeed heshiiska ayaa la filayaa inuu meel maro waxaana la rumaysan yahay in muuday uusan heli karin xildhibaano ku filan oo ku mucaarado sida aan xogta ku helayno wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaano tiro badan oo saaxiibadiis ay u haysta hase ahaatee waxaa macquul ahay in uu mucaaradi waayo heshiiska berrito oo halkaasi lagu ansixiyo waxaa sidoo kale heshiiska lagu ansixinayaa kulan loo dhan yahay oo ay yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya taas oo sii kordhinaysa rajada ah in la meel mariyo maadaama xubnaha aqalka sare ay badankooda taageersan yihiin heshiiskani si kastaba cabsida jirta ayaa ah in kulanka qalalaase uu ka dhaco oo ay sameeyaan muuday iyo xubnaha taageersan isla qodobadaasi ayaan ku jirnahay guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo soo saaray fariin la xiriirta heshiiska laga gaarayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa fariin u soo diray xildhibaanada si rasmi ah ugu sheegay in maalinta berrinta ah loo codayn doono heshiiska doorashada oo ay gaareen madaxweyne farmaajo iyo madaxda maamul goboleed ee dalka fariinta uu maanta guddoonka u diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi mudane xildhibaan berri oo sabdi ahay taariikhda 26-ka sebteembar waxaa jira kulan wadajir ahi oo labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ajantaha kow u codaynta heshiiska siyaasadeed ee jiheynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya 2020-2021 saacaduna waa 3 saac subaxnimo ama 9 subaxnimo inkasta oo wax waliba ay ka imaan karaan kulanka ayaa haddana wararka aan helayno waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in xildhibaanada ay meel mariyaan heshiiska si dalka uu u dareero doorasho dhowaan ayaa 3 ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada soomaaliya oo kala ah qoorqoor lafta gareen iyo saciidani waxay ka tageen magaalada muqdisho kadib markii ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in baarlamaanka uu diido inuu ansixiyo heshiiska ay la galeen fila soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ayaa muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen fila soomaaliya 17-bishaanu Sebteembar iyaga oo waday olole ay xildhibaanada taageero uga raadinayaan inay heshiiskaasi saxiixaan waxay rumaysnaayeen ama ka cabsi qaabeen in fila soomaaliya ay heshiiska ku fashiliso baarlamaanka oo halkaasi lagu diido inkastoo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorsho ahi oo madaxtooyada ay arrintaasi ka leedahay xog aan helayno ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay u muuqatay in heshiiska uu haysto taageero xooggan lana ansixin doono marka laga horgeeyo baarlamaanka federaalka soomaaliya maalinta berrita ahi si kastaba ha ahaatee muuday waa uu dhaarsan yahay islamarkaasina waxa uu leeyahay heshiiskani lama ansixin doono hase ahaatee guddoomiyaha iyo fila soomaaliya isku xiranne waxa ay leeyihiin berrita waa la ansixin doonaa si kastaba ha ahaatee fadlan nala joog